mana saabka gobolka gabile taliyaha ciidanka bilayska ee gobolka gabile gudoomiyaha degmada togwa jaale ayaa si wada jira uga hadlay israsaaseen dhexmartay ciidanka bilayska ee degmada togwa jaale iyo qaar ka mid ah dadka shacabka ee ku dhaqan xaafadaha galbeedka khilaafkan israsaaseynta ayaa ka dhashay dhul ay hore u bixiyeen dad shacaba kuwaasi oo ay xukuumadda soomaaliland ay maanta ka dhagax dhigaysay sariimada yeelanaysa xaafadaha galbeedku balse laakiin dadka shacabka hore u bixiyay ku andacoonayaan in looga dhiso iskuul taasi ayaa sababtay inay isku dhacaan ciidamada bilayska iyo dadkii shacabka hore u bixiyey waxaana xusid mudan in markii ay soo gaadheen wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha soomaaliland isla markaasina ay wehelinayso wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga bara saabka gobolka gabile kuwaasi oo doonaya inay ka dhagax dhigaan sariimadani isla saaka waxaana xusid mudan inay halkaasi ay kala kulmeen iska caabin iyo shiid ay kala hor yimaadeen dadka shacabka ku dhaqan xaafadaha galbeedku kuwaasi oo kasoo horjeeday sariimadan maanta laga dhagax dhigayo xaafadaha galbeedka iyagoo dadka shacabkiina ku andacoonaya in looga dhiso iskuul haddaba waxaa dhacdadani ka hadlay maamulka gobolka ka degmada iyagoo xusay inay gacanta ku soo dhagi doonaan dadkii ka dambeeyay iyagu mas-uuliyiintan oo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya ayay wax yidhaahdeen sida tan shaqadaasina shaqo qaran ku leeyahay shaqo guud baahayd oo dan guud baa laga hadlayay dadka meesha ay dowladda ahaayeen haddii iskuul laga dhigayo iyo haddii msh laga dhigayo labada dowladda ka wakiila oo u doonaysa halka ku habboon tahay wax waliba oo loo doo fadhiisanaya innaguna shaqada qaranka aynu hayno haddii dadku kala garan waayeen cadowgoodii inay siixdu waa dhibaato ciidan baanu haynaa hub baanu haynaa dad baanu gacanta ku haynaa dadkii in lasoo abaabulo oo lee askarta dhagax ku tuura sax maaha dadka in lasoo abaabulo oo qoryo lasoo qaataa sax maaha caruurtii iyo reerihii iyo dadkiibay dhex joogaan qofka hadduu goonu wax dhibaato ma lehe isaguna wax soo gaari maayaan dad kale oo fara badan oo dadkii aynu mas-uulka ahayna way wax soo gaariyaan dowladduna halkay u marayso iyo siday u qabanayso iyo waxa ka yeelsa inay u tallaa dadkii waxaa soo abulay dadka wax magaratay ahayn waa dad baa soo abulay dadkaasina way noo qoran yihiin lagana hadhi maayo waa la soo helaya sharcigaan la horgeynaya waayo meesha laba dowladood ka jiri maayaan dee laba askari bay intaan anugu ogaa laba askari dhagax ku dhacay ayuu dhagax ku dhacay oo mid halkaas wejikashu horan nabar cusub ku yaallo oo jeexitaankana lagu wadaydi maamulku degmadu wax gaaray qaadanayaan oo meel gaara ciday u riixayaan ma jirin waxa wax looga sameynayan waxay ahaayeen dan guud bay ahaayeen dhibtaasi maanta meesha ka dhacday rag waaweyn oo magaaladan ma garanaysaa de ka mid ah oo qaar ganacsatada ka mid yihiin baa qoryana la soo baxay ciidankii iyo mas-uuliyiintiina dhagax iyo shiid bee ku weeraray taa waxay ina tusaysaa inaanay dee damiirkoodu ahayn dee waxdoon iyo iskuul doon iyo dan guud doon ay ka tahay de gardarro iyo dee ma garanaysaa dee dan gaara dee taana waxaan leenahay tallaabo sharci ayaa laga qaadayaa qof kasta xuquuqdu u leeyahayna waa la marinayaa danta guud dowladda ka mas-uula intayadaasi waxay qaadanayaan maaha waa wax dan guud oo laga sameeyay dadkaa qoryaha la soo baxay iyo shacabkaasi looga hadhima midda kale ummaddeennu aad iyo aad bay u kabirsanta qofka bini'aadanka iyo xadkiisa markuu soo dhaafo dee dhibaato weyn baa ka imana qofku hadduu waa leeyahay waa waxaygi oo annagu aan wixiisi ka qaadayno haa laakiin wixii danta guud ahaa ee dan guudna aan ka dhisanno shicibku wuxuu nooga yimaadaa waa qalad baan leenaa anagu annaga ka mas-uula waxaan ka dhiganana annaga ka mas-uula in ay shicibku qoriyo ama soo qaataan ama ay naga hor yimaadaana waa qalad baan leenaa khadir cabdi cabdilaahi telefishinka caalamiga badda cas 24 tv degmo ganacsiyeed kawa jaale gobolka gabile markasta meel kasta iyo waqti kasta badda cas 24 tv kala soco wararka u dambeeyey ee soomaalida iyo caalamkaba isda xilliga ay dhacayaan badda cas 24 tv sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida facebook youtube iyo sidoo kale twitter si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino fadlan subscribe saar gambalaalka riiq barteeda youtube sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay bajka badda cas 24 tv waa weelka waxaa aad tabayso